annagoo ah baahda aviation industryga aviation industryga waxaa la isku yihahdaa baahda airlineka iyo travelagenada ayaa la isku yihahdaa marka la isku daro marka la isku daro labada qaybood ayaa baahda aviation industryga ah annagoo ka kooban inaan xafladan qiimaha badan maantaan kasoo qayb galno aynoo oon kaga wada hadlayno amaan kaga sheekaysanayno mashruuc khayri ah oo samafal ah oo ku saabsan horumarinta wadooyinka magaalada Muqdisho sidii loo horumarin lahaa loo dhisi lahaa waayo ganacsiga aan wadno waxaa saldhig u ah isgaarsiinta wadooyinka hadday hagaagsanayn wax badan noo hagaagi maayaan marka mashruucaasoo mashruuc horu usoo socday ahaa oo rugta ganacsiga ay soo waday ama ganacsada soomaaliyeed qaybeeda kala duwan ay soo wadeen ayaa annaga waxaa noo farxada inaan maanta qayb ka noqonno oo aan ku soo biirno oon qayb ka qaadanno dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho kadibna fiishinka guud ee ah wadooyinka dalka in loo gudbo aan qayb ka noqon doono haduu la yiraa maalinteeda anigoo ah xubnihii guud ee guddigaasi ah anaguna waxaan soo dhoweynaynaa dadaalkii hore loo qabtay haddana diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno dee waa sadaqo jaariya oo sida laydiin sheegay ummaddaana dee mar walbaba waxbaa uun u yimaada laakiin waxa uu haraaya waa waxa ay ayada ay samaysato marka waxaa haraa waxay yihiin lacag waa la bixiyaa maalin walba midbu ayado nuuca marka midda ugu khayrka badanna waa midday waddadii ay mari lahaayeen ay ku samaystaan shirkan ma ahayn mid maanta soo bilowday maalmo badan ayuu soo socday waqti aan filayo in muddo ka soo wareegta aan dhoweyn ayay noo soo jeediyeen rugta ganacsigu in aan ku soo biirno arrintan hadda ka hor ma suuragelin hadba caqabado yaryar ayaa iska jirayay laakiin nasiib wanaag maanta ayay maaragtay noo suuro gashay inaan fadhi kama dambaysa aan isugu nimaadno hadda ka horna way jirtay shirar aan isugu nimid oo aan brinsibaligii ama mabaadiidii shaqadan aan isla aqbalna maantana inaan maaragtay si official ah aan inaan arrintaas aqbalnay raalli ka nahay inaan u sheegno ayaan iskugu nimid runtii chamberka annagu ka midaan nahay xibin ka mid ahoo firfircoonaan nahay waxaanan ku qasbannahay shaqo kasta oo la qabanayo oo muhiimaddeeda leh inaan qayb ka noqonno ganacsatadu waa indhihii dalka waa dadkii ku shaqaynayay waqtiyadii adadkaa oo intaan ka adkaa shaqada badan u soo qabtay oo lagu samatabaxay dalka annaguna iyagaan ka mid ahayn runtii airlines haddaan nahay waxaan islahayn tabaruca iyo samafalka waaba ku jirteeno shaqooyinkii ay soo wadeen tabaruc fara badana ku jiray waxa aan ka shaqaynaa oo midbidhiska u nahay waa wax khayri ah oo ku saabsan dhismaha wadooyinka magaaladan magaaladan sida ujeedin koleyba dadkeedu waa annaga annaguna haddaan u kicino anna waxba aan u qaban cid wax u qabanaysa ma laha midda xigta waxa weeye waxaa la yidhahdaa dunidu wehsi iyo warla'aan lagu kala dhaqan yahay walaalaheen adeega diyaaradaha iyo airlineska isku darsan waxaan isleenahay koleyba warla'aan ma jirin waa naga warheyseen wehsi baa jirtay wehsidiina haddii alla idinka soo qaadan oo timaadeen wixii aan qabannay idinku aan hore u qabanana waa waxaad qabateen oo wax ku leedihiin kuwa dambena waxaan rajaynaynaa inaa meesha annagu aan gaarsiinay meel ka fiican aad gaarsiisiin waxaa alxamdulilah ah oo maanta farxad ah in awal shaqada waxaa u wadi jiray keliya oo guddiga dib u dhiska gacan sii jiray dekedda dadka ka ganacsada oo import and exportiga iyo gaadiidka iyo daalaca iyo baabuurta cadcadoo cusub intaasoo dhan waxay ahayn area dekeddii ahayn waxaa hadda maanta farxad ah inay ku soo biiraan oo codsigii rugta ganacsiga ay ka jawaabaan sectorka airlineska oo isku dhan sata oo qaybta adeega diyaaradaha iyo maxaan ku dhahaa sectorka airlineska oo isku dhan oo beryahan oo dhan aad uga shaqaynaynay waa dekeddii labaad oo airportka oo isaguna aan isleena dakhli badana ka imaan kara haddii aan iskaashanno waxay keeni kartaa meesha hadda ay laba saddexda biloodba ay kilomitir ay dhisaayeen qolada dekedda marka airlines ku soo biiro waxay noo noqon doontaa labada biloodba in hal kilomitir aan dayactirno markaas kadib waxaa noo dhiman sektaro badan oo ganacsateena ka mid oo iyaga laftigooda aan dakhli ka rajaynayno ay ka mid tahay isgaarsiinta iyo bankinka iyo
maxaan ku jiraahdaa qayb badan oo shidaalka iyo sektoro badan oo waxaa jira aan ilaa hadda aan wax ku tabarucin laakiin qayb qayb aan uga shaqeynayna si u kala muhiimsan yihiin aan u dabagelinaa insha Allah hadii la yiraahdo marka maanta waxaa farxad inuu kulamadii dheeraa ee soo socday oo muddo la soo karinayay oo ku saabsanaa sidii group-ka airlinesku ay ugu soo biiri lahaayeen gudiga dib u dhiska wadooyinka dakhliga yar ay qaadaan oo farsamadeedii iyo barnaamijkeeda ay noo dhimantaa iyo qaabka iyo ku dhawaaqida dakhliga uu noqon doono laakiin alxamdulillah in la isla aqbalay maanta waxay ka dambeeyeen aan bilaabi doono inaan nidaamki marsiino nidaamkaasoo ahaa annaga markasta oo lacag la qaadayo lacagtu waxay u baahan tahay system loo qaado waxaan la kaashan jirnay gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir inuu dokumenti ahaan ugu kaalmeeyo codsigeenaas kadibna hay-adaha ay khusayso oo garoonka diyaaradaha ay khusayaan oo garoonka diyaaradaha ku dhex jiro dhan in qoralle ay helaan ayagana aan maart kulamo la qaadano si marka anagoo islaamid ah dadka tabarucu doonana ay maanta u sii ogaadaan in tigidhada iyo maamulkarada dadka safri doona ay sadaqada jaariyada ay qayb ka noqonayaan insha Allah hadii la iraado sadaqada jaariyada marka waxay noqonaysaa qofkii 10 doolar ama 5 doolar ama 3 doolar ama 2 doolar oo ku tabaruca wadooyinkaas wax kale lagu ma qabto gudiga dib u dhiska lacagta soo gasha meel kale looma leeyo waxa lagu qabtaa kaliya wadooyinkaas hadda waa arkayseen deyna lagu leeyahay wareerada lagu dhisa inta badan wadooyinka ugu yeelo iyo tartiibtiiban kugu soo xareenina aad ugu mahadsiin creditka ay sameeyeen walaalahan iyo shaqada ay noo qabteen airlineskan waxaan rajaynaynaa markaan sektorkaas inuu ku soo biiro oo gudigana qayb ka noqdo dhaqaalahana oo qayb ka noqdo kadibna qaybaha dhiman aan isla doono halkaasna aan ka tilaabo qaadno runtii markii aan